السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور وذا لما أصحابتك وحيران الجانل كيكا وان ايغو اه انجينيري حيما مديري ما انتو حارو اينا هالا كان كسيبو دا كورتا دي هورينا وغو سعطي او لغو مغا عابو برسترايزد كونكريت عدو الله انو ما انتو حاقادن اينا لسون 11 اما 10 كيني كوي تمنات ولك ما انتو حاقو قادن اينا حالها اينا صوقوا عصيو اما سمريغا عن سواشيغو ستح دي كونسبتي او كسوغو دي جيرني لسون كيني لحاد أبطو طمنات سو ماركا آذو مهمي هاي عشر كان ماركا كونسبتي كو واضحو شيغيا إلاستيك ماتيريال كونسبتي اللي رادا معنى إلاستيك ماتيريال كونسبتي كو حاواي إن معنىها برستريسر كونكريت كي إن لو تهكي ليو أس إن معنى إلاستيك ماتيريال هانا كان لابانو حاواي إنترنال ريسيستين كيبل كونسبت إرغان وحاواي معنى حالا إنترنال ريسيستين معنى وحاواي تسال هان waxa reinforcement iga amal tusaalahan guriga wuxuu ka kooban yahay steel iyo concrete. Marka from second concept wuxuu ka hadlaa tusaalahan section ka markuu beam saas u yahay tandem ku any point uu ku yaalo meesha uu tandem ku yaalo waxaa loo yaqaanaa tension. Macnaha tension waxay qaadaysa tension force center markuu inta u yahay meesha kalena waxay qaadaysa compression force. Marka waa combination of reinforcement and concrete mana tension ki compression kan labaad waxa waa load balancing. Load balancing waxa laga wadaa tusaale ahaan markii beam ki ku section ki ku sas u yahay inta labada dhinac uu tandem uu ka jiro marka force ga macnaha inta uu yaalo oo UDL ka inta waxa balance gareynaysa external load ka oo inta yaalo kadib formulooyin ay jiraan marka la soo saarayo oo ujeedku uu weyn waxa waa tusaale ahaan section ki beam ka marka soo qaadano meeshaan waxay yeelanaysaa stress oo markii tusaale inta la kala jiro stresska topka stresska bottomka ayaa la xisaabinayaa iyadoo loo fiirinayo sixda cause tal example ayaan arkeynaa. Okay, so marka hadda example-kii ayaan guda galeynaa aan aragno markii. Okay, marka from first concept elastic material-ka aan sharxo horta marka waxaan sharxeynaa elastic material macnaheedu waxa waaye restressor concrete ki aya waxaa loo tixgelinayaa elastic material. Horta formulada waxa waay in stresska oo F ah stresska saas soo gaabi karta wax saa doonta force loo qabsho area this one always waa negative plus or minus force ku dhufsan eccentricity ku dhufsan y loo qabsho moment of inertia plus or minus moment ku dhufsan y loo qabsho i. Marka moment of inertia marka tusaale ahaan moment of inertia laga hadlayo waxaa ognahay tusaale ahaan section keena markuu saas yahay marka you cannot say moment of inertia waxaa lagu helaa ph 3 by 12 because this is with respect to x. With respect to x meena along x axis waki laga fiirinayo y. With respect to y na waxay noqonay h p 3 by 12 marka beam keena waxa u tixgelinaa long x axis taas waa micnaha tusaale ahaan section keeni as x x u qaadanayno oo marka aan isticmaalayno ph 3 by 12 oo moment of inertia oo id aan soo xisaabinayno. Okay, marka from first concept wuxuu ka hadlaa tusaale ahaan haddii tusaale ahaan beamku markuu saas yahay haddii tandemkii centerka uu yaalo hadduu tandemka u dhaco tusaale ahaan uu saas u yahay sectionkeeni oo beamka marka waxay oran oo macnaha qaybta sare waxay noqon halaha tension ina like this amal waa hadda example kana soo qaadna buugeena meeshan waxay noqonaysaa tension oo positive ay noqonaysaa haddii tandemku center ku yaalo qaybta kalena waxay noqonaysaa compression marka tandemku markuu center ku yaalo waa if haddii moment tusaale ahaan macnaha as markuu center ku yaalo waa markuu centerka oolina waxay noqon oo meeshan tension ka waxay noqonaysaa compression meeshii tension ka korna waxay noqonaysaa compression like this macnaha hadduu centerka uusan oolin tusaale ahaan cg-ga markuu inta yahay tandemka hadduu meeshan yaalo qaybtan waxay noqonay compression negative meeshana waxay noqonay tension oo ah positive. Okay, then formulada stress-ka lagu helo saasay noqonay marka diagram ay jiro oo la sawirayo oo ah tusaale ahaan top fiber-ka marka xisaabinayo from first concept, second concept, third concept, any concept formuladaana maray oo top fiber-ka marka xisaabinayso waxaa lagu helaa mar walba
فورس لو قفش ايرينا او وحاوي ديو تو بريستريس فورس او لاغي ودا فورس سيده انت يالو او تصالح تندم تي ماركو انت يالو انت وحا جيراي فورس كومبريشن انت وحا جيراي فورس كومبريشن ماركا ديو تو فورس سيغا سو كنو قنا ماينس فورس باي ايريا لا او ماينس اقادنا اوكي ماركا تو فايبر كحسا حسابينايو اوكي ذس وان او ا فورس باي فورس او فسد اي لو غرفت واي لو قفش اي وحاوي ديو تو اكسترنال مومنت بحال القادنا مومنت اكسترنال مومنت ايضا وحي نقني فوتو فايبر بوزيتيف القادنا ما كميتس فورس لو كبش دي واي باي اي اوكي لاست ون نيجاتيف القادنا او مومنت تي ام واي او وحا قادنا ام واي باي اي اوكي فور توب فايبر كاس فورمولاس دينا فور بوتوم فايبر فور بوتوم فايبر بوتوم فايبر كما كحسابنا اي ما هاواي مر ول فورس لو كبش اي او انت ماشي ان بلاس كان نيجاتيف نقني اساس انه وحي سالاربا by i mesh and negative can have a plus or my by from first concept way okay marwal ba first concept marka from first concept marka laga hadla top fiber formula lagu hela bottom fiber kana formula lagu hela y negative noqoto mesh hadaan ku sheego jidul kaana keen marwal ba due to pre stress force go how i or negative ku noqona su'aalahan section marka su'aalahan aan soo qaadanayo wixii inta jira negative ah wixii inta positive ah soo meeshaan kaaga muuqato due to pre stress force kana waxa way my wa moment due to moment marku jiro negative aad top fiber kana moment marku jiro negative ayaan qaatay meeshaan kaaga muuqato top meesha bottom kana waxa qaadanaya positive meeshaan sidoo kaaga muuqato waxa qaatay positive top macnaha allah waxaan qaadanaya oo allah momentiga top ana potom ku haqaatay positive kana okay kan waxa waye hala fe y no how i can this is second concept wa kana yes this one for eccentricity marku eccentricity jiro fe y top kum hawa plus potom kana hawa negative okay potom ku kana need eccentricity potom kana negative top kana positive so marka wayna idana su kala taqana okay marka hadu waxa ka hadalnay wa first concept second concept iga oo ka hadla macna okay tan kale oo maskaxda ku heenays waxa waa from first concept eccentricity gan idan waxay noqonaysa su'aalahan section ka marku saas yahay oo section oo center ka saas u yahay tandem ka meeshu yaalo inta to tandem ka yaalo eccentricity ga waxa waa from the tandem to the center this is e not e noqonay oo e inta noqonay okay kan first concept waa elephant tan leena okay second concept ga aan agalna asan wax ka hadla example ka u soo jeesineena oo kan la anagaysano second concept waxa la internal cable macna waxa laga wadaa su'aalaha section kaina marka soo qaadano oo center ku marku soo siya tandem ka meesh u yalo waxa ya tensiona la yiraahdo qaybtaana meesha kalena waxa noqonay compression marka compression ay noqonay laakin force ka stress ka waxa lagu hela force loo qaybshay area plus or minus waxa laha moment ka ku dhufsan c ama moment ka dhufsan y loo qaybshay i marka meesha maxaa ka baxay meeshi eccentricity ka baxay so marka from top fiber kam hayno qonay marka minus kana du ka baxay kan kala negative aan qaadana okay waxa waa ku yiri kana ka baxay for fei mana eccentricity ama ka baxay marka kana meesha iyo marka waxa waa negative for top bottom kana waxa waa negative kana meesha ka baxay positive okay waa ina idana sida u qorta oo hadda ku soo sharxay okay marka momentiga kii hore momentiga hadda oo from first concept momentiga waxa waa wa beam kaaga salaan center kiisa point ka good wa mina moment digis oo waxa la weela hadii salaan u di madam u yaasin bar support beam waxa la weela abdu l square by 8 so marka wa good ahaan wa socket waxaan galisa marka hala force kan stress kan mar walba wa very simple moment digana galima okay wayda wa taqana wayda waxa waye salaan hadii salaan inta lagu sii sodon wa half keda wayda okay marka momentiga waxa lagu heela marka force into e hadaba force ga into e into kasmeesma waxa kasmeesma along compression along compression ku kasmeesma oo meeshan sanahan inta waxaan qaadanaa e inta waa mar walba eccentricity ga wuxuu ka jiraa meeshan mar walba eccentricity ga waa inta taas waa marka e hada inta dhaho meeshan e weyn waa dhigi kartaa because eccentricity ga mar walba waxa waa from the tandem to the hala center maadaama from second concept ga oo e oo formula di moment lagu heela force into e da marka kan mu noqonaysa waxay noqonaysa compression ka meeshu ka jiro to the center e inta qaadana marka inta xisaabina
اوكي انت امرك حسابين اي وحاو باهان تهي انا تقاند distance انت تو انت ليفر عام الامرك ليفر عام كم حلوه هلا امرك ليفر عام كم حلوه هلا حلها او ليفر عام كم حلها ماشان او تصالها ساسمكو يهي او سنتر كيغ انتو يهي سي كيغ تندم كي انتو يالو انتنا تنشن يالو انتنا او يالو compression ليفر عام كم حوات سي كيغ from here to here ليفر عام الله ليفر from second concept liver arm waxaan lagu helaa liver arm ku lagu helaa momentiga loo qaybsho force marka momentiga loo qaybsho force marka y ugu macna meeshan inta ka keenay waxa ka keenay compression ka wuxuu la mid yahay tension ana this force ga inta ee force ga wayna isku mid noqdaan okay waxa la mid tahay force ga waa force ga waa tandem ku force ga oo macnaha stress waxa uu ogaan lagu helay force loo qabsho ee this force waa okay waa lagu seenaa marka for example marka halaha let's say marka halaha marka aan dhahno momentiga wuxuu noqonaa marka c into liver arm ka d aan qaadano oo compression ka ugu dhufto b so marka marka d oo baahan maxay noqonay marka momenti loo qabsho c oo ah f compression that's why ama sidee u xibdi moment loo qaybsho force ana saasa lagu helaa oo momentigi aya force I mean okay momentiga nam waxa lagu helaa marka momentigaas oo waxa waay momentiga wuxuu noqonaa wl square by 8 marka moment loo qaybsho 8 marka waxa ku soo baxay hadhow halaha liver arm kaadu waxa ku soo baxay as inch example ka ku arkayna soo aan 7.2 inch inta soo baxday in 7.2 inch marka ku soo baxday from here to here ah heesato from here to here no taqana wa why from here to here wa why maana from here to here ta history from here to here wa why okay from here to here ta tusalahan id hesto intana 7.2 hesto so marka ma soo saari karin ya yes wa soo saarkata ana ogaanay ma ha soo saari sa ita ita ta tusalahan a hesto tusalahan 18 ne tusalahan intan 18 a hesta from here to here 18 a hesta oo cg ya kooda half kan 18 a hesta intan waxa hesta 7.2 so marka 7.2 lagu daray 18 maxaa soo baxay from here to here okay from here to here marka soo baxay soo saartay then qiimihi soo baxay ayaa waxaa la ka jira qiimahan qoto macna waxaa ka jira qiimahan oo half time then waxaa soo baxay intan okay anyway example ku arkayna that's the second concept how to let's start first top fiber ka wuxuu noqonaa mar walba top fiber kan ka xisaabinayo this one negative this one negative for bottom fiber this one negative this one positive so marka qiimaha ayana soo suuqo baa okay third concept load balancing that concept how ko halasna load balancing okay load balancing asna wuxuu sheegaya formulada ismaayta same how a stress ko halu heela force loo qabsho area plus or minus momentiga kulusun c loo qabsho i wat khana like momentiga wuxuu noqonaa momentiga waxa waa unbalanced into hayalo mana beam into tandem ko hayna sala tandem car force sala into waxa sameysma udl force into no hayalo external external kan waxa soo baxay 4 k per feet sala 4 k per feet in mana internal kan waxa soo baxay ay waxa horay ku soo sheegay internal kan waxa soo baxay sala 3 k per feet so marka unbalanced ka noqona unbalanced wp de waxa way 4 minus 3 unbalanced waxa way sala 4 minus 3 1 marka n no waxa lagu helaa marka momentiga wl square by 8 w marka waxa 1 so marka unbalanced waa marka momentiga waxa la qaadana unbalanced marka qiimaha iska qaada ku yiri macna wb allah waxa lagu soo saaraa 8 into f into h by l square saddex soo baxays kan waxa way unbalanced so marka this is the how to find force stress kan ina formula dana tan lagu helaa unbalanced ina halha moment force soo saar lagu helaa then okay laakin qiimahan mc by i waxaa kaloo isticmaali karaa sidiis lagu dhufto momentiga unbalanced ka loo qaybshay b h square kan waa isticmaali karaa kan waa isticmaali karaa iskuna tiji keenay oo according to moment so marka hal example buugiga galayna saddexda qaabaa marsiinayna okay
اوكي سبوكي واكنا فهمت امرينا واكنا اكزامبل كي اكزامبل اخر مره ا بريستريسد كونكريت ريكتانجولار بيم كاسو دايمنشن كي سو 500 باي 750 مركو واكنا جيفينكي بي اي اتش اشن وحالو سي 7.3 اكاس 7.3 فورسينا وحا هيستا 1620 كيلو نيوتن 1620 كيلو نيوتن WUDL no highest 45 kN per meter included sound lights. Okay. Then waxaa lagu dhahay waxa kala lagu siiyay sawirkan lagu soo muujiyay. Marka sawirkan waxaa lagu dhigi karaa su'aalaha sida meesha kaga muuqato. Dendamka wuxuu above macnaha markii bottom fiber kaga hadlay wuxuu macnaha dendamka macnaha su'aashaas waxa uu xaqsad dareen su'aalaha markii su'aalaha diyaarinaysa. The pre-stressed dendam is located below macnaha above below the tandem 230 ama above the tandem maana markii laga hadlayo bottom fiber ka wuxuu tandem ku jira 2.7 mm soo marka iidada soo saar kar from here to here okay then let's start calculation from first concept second concept third concept tabana okay given ki sidaas meeshaas uu yala okay then damaad baashan boo waxaan ay go boodi shot mar waxa ay u shidan marka waxa dheena fast concept halkan bijna uu shaqeeyo horta formulada ay qor stress ku waxa lagu hela force loo qaybsho area plus or minus force ka ku dhufsan eccentricity ka ku dhufsan y loo qaybsho i plus or minus moment ka ku dhufsan c ama y loo qaybsho i marka waxa section kii la isiiyay like this marka from here to here waxaan haystaa b 500 mm hadii millimeter lagu siiyo stress kaagu inuu noqdo megapascal oo u dhigata newton per millimeter square okay from here to here na waxaan haystaa h oo ah 7.5 sida sawirka lagu soo sheegay millimeter tandemkan waxa lagu yiri above wuxuu ka sareeyaa from here to 30 I will check weights كان جدا 230 مليمتر سو ماركا انتو عنا وحو اجرا 230 سي جي اجد سوالان انتو ها سو ماركا ايضا محاوة ماركا from here to here وايد سنتريسيتي ماركا ايضا ماركا فورمولا دي ايضا محاوة هلا ماركا ايضا فورمولا دي محاوة تطابق علي كونتر لوقع بشلابة ماينس اوكي تطابق علي كونتر لوقع بشلابة from here to here سوبعي سوما minus 230 half kana isba hay mark minus 230 ma kana hita ma xisaabina calculator ki soo qaad isman idig marka 750 loo qaybsho labo minus 230 waxa la fatirishan millimeter waxa la fatirishan millimeter okay then ee wa ogaade area soo saara marka b into h tadabo qali konto lagu dhufti giving ka waa inaad dadba lagu tolo lagu dhufti 500 maxaa soo baxay sadex boqol toddobaad iyo shan kun sadex boqol toddobaad iyo shan kun millimeter square ina waxaa had eerida soo saara maxaa kala soo saara i ayana soo saara kara oo ah b maxaa haysta 500 xidna waxaa haysta dadba boqol konto by P3 by 4 okay calculator ki igali 500 times top of all the content kuchi barin 3 loo qabsha labi ton aso baxay 1.75 times 10 to the power 10 wa ah millimeter to the power 4 okay momenti ga iri wa markaad min span halu wela W maha hesta affertination maka affertation wa hawa 45 kilonewton per meter L square ايش معها هيستا 7.3 مليمتر هدي مليمتر حال لو بدل لي متر كدي لي لو قف شي يبدو L square by 8 رقم هاي 45 لو دفته تضوا دبي صدن square لو قف شي 8 نو 45 وهاي W L نو هاي 7.3 square يبدو L square by 8 yes 299.1756 حالة كيلو نيوتن بمتر ما هي المومنت واحد سوسا ها كوضا
كيلو نيوتن متر عقار كيلو نيوتن متر كل ثانية نضبر عدمك استرس كوسوس أركرا إفرتين وايزي لكن فورس كان مرة بوينا بديشة فورس كان هاي 16-20 شو مركة وكيلو نيوتن نيوتن بدل 1 نيوتن سيقولت 1000 كيلو نيوتن 1 كيلو نيوتن سيقولت 1000 نيوتن مركة 16-20 وحقول فني 1000 مركة 16-20 1000 خلو فوق سدح بين اللي أوكي مارك استرس كي حلو هلا مارك فورسي هو حاسه هلني وأكاس أو 16-20 سدح إبر معنا أوكي في شيء يوري هذي عن صارني from fast concept استاذ بغتوات يمشون كون بلاس أو ماينس فورسي كي إسلا فورسي كي أو كله سنة إذا واحد مغلفة يمشون عن صارني محاكا لك درع وايد او اه تضرب ولا كنت لاقي شلاو ما خبا سابق التوتيشن كل وصل معنا التوتيشن لاقي شيء اي او هستون 1.75 تايمز 10 تو ذا باور 10 بلس او ماينس مومنتي كم حاسه سامي اوكي مومنتي كسنه وا كيلو نيوتن وين انا نيوتن وبدش اسوي بدله مارك كيلو نيوتن متر وا وحاوب الربع هنا وبدل نيوتن millimeter markaas waxa ku dhufanaysan 1 times 10 to the power 6 because kilonewton to newton waa 1000 meter to millimeter waa 1000 marka 3 ibir macnaha iyo 3 ibir 6 isla soo timaan marka 299.756 lagu dhufatay 10 ku jibaaran 6 no not 10 lagu dhufatay 1 times 10 to the power 6 ay maana soo baxay oo ah newton per millimeter square sidoo gelinayna okay سيدنا وحاول سنتر سيدح بقطوات الشم قولوا سيدح بقطوات الشم اوكي لو قيب شيء اي اي نو حاول 1.75 times 10 to the power 10 اركو حاسو صارني قيب تان معنا وكان اتوس اقلي بكو سنتم يدي قيسنا حاسو صارني على 6.423 plus or minus اوكي this one انقلنا كدنو سواش سواب يعني وكالكولات كدن لو حاسو بحافين اي كاسوس ايسو بحادي ماركت سؤال انت انجليه وحاسو صار انت افر دبع ستون لو ماينس انتان صباحه انتان قيمه انت هره سو جل انتان ماركت توب فايبر كاستعمال ماركت توب فايبر انا مقرعي ماركت وحده ماينس 4.32 بلاش 5.01 ماينس 6.43 وحال ده عربة انه صباحه ماينس 5.27 ميجا باسكال بوتوم فايبر كان وقبت بوتوم كان وحال عربة انه صباحه حي استعمال متقنا ماينس بلاس إذن على ربع ماينس 2.94 ميجا باسكال أوكي دروين كي أيضا مارك توب فايبر كي بوتوم فايبر كي أيضا أستوب بوك التوا كنا أصوصارني نجي توب فايبر كو على مي بوتوم فايبر مارك نتيجي دينا أوكي أوكي دروين كي أنصوص ميني نو مارك فاينل دروين كي تاكتو سالة قادة نوتو سكشن كبيم كي يسو قادة سكشن كبيم كوا كنا سالان سكشن كبيم كي تندم كي نتو كيالا أوكي انتان روي عام كدو سوبرو مارك okay marku wad line kan saas aad ahay wuxuu inta straight negative wuxuu inta positive kan kubaa the force by area inta wan qiimaha maxay soo baxay negative negative kii aad minus 4.32 minus 4.32 what do you to load ama do you to force kan gal marka waxa ay xukumaa ma taqaana marka do you to maxaa kaas eccentricity maxaa soo saaray ala waxa soo saaray soo saaray 5.01 macnaha 5.01 oo top ah plus ah هي نيجاتيف اون هوس marka plus marka intee noqonay iyo نيجاتيف kana iyo taas oo maana kor waxa soo saaray 5.01 positive ah intee waxa soo saaray negative 5.01 okay this one okay then last one ana waxa waye this is due to eccentricity due to vitamin due to moment waxa soo saarnay minus 6.32 top kam hawai minus bottom kana plus marka hawai top ka negative inta aad hoosna hawai positive marka 6.32 positive ah minus 6.32 positive ah negative marka into negative ahayd oo minus 4.32 ayaa marka top ka hadlaayo top marka ka hadlaayo into negative iyo into positive iyo into negative marka inno mar like this waxa ay soo baxay negative 5.7 marka negative minus 5.7 حاصل ما حصل بحي minus 2.94 مركب minus 2.94 ويراني ميلان عمري نخري
minus 2 continent for then una waa isku xiraa labada waa kasta stress final drawing kasta la sameeyaa. Okay, second concept in gelima first concept waa maani second concept hawa marka second concept rafu soo sheegay second concept wuxuu ka hadlaa internal resistant cable concrete. So marka giving everything waa haysana laakiin drawing ki ayaa ka duwanaanaa drawing ki waa kana like this one drawing ki. Okay, center key objective into y into waxa haysta 500 intana waxa haysta 700 50 millimeter oo millimeter raacsan tanda kan into yala intana waxa u jira 230 millimeter into waxa yaalo tension from second concept intana compression either waxa noqone from here to here. So also sarabar you must now from here to here how lifan arm di u qaado waxa raf u qaado waxa lagu helaa lifan arm ki hadii aad xusuusato waxa lagu helaa moment loo qaybshay force moment kan waxa uu noqonaa wl square by a w maxaa haysta 45 marka 45 w ashana maxaa waay span ka ishiisa 7.30 square loo qaybsha 8 waa momentiga forcigana waxaa haystaa kilo newtonkiisa qaadanayaa 1620 kilo newton. Kor marka maxaa kaaga soo baxay sheeg kor momentiga marka maxaa soo baxay marka momentiga waxaa soo baxay 45 oo soo baxay marka intaas soo baxayso kilo newton meter hoosna 1620 kilo newton marka kilo newton iyo kilo newton isla baxaya maxaa soo baxay marka meter bis marka qiimahan oo kor ii soo baxay waxaa u qaybinaa qiimihii forcega 0.85 meter as millimeter u baahanaa oo ilaa intaan marka meter millimeter 1000 waxaa soo baxay marka 185 iska leh 185 millimeter marka from here to here maxaa marka 185 millimeter marka centerkan intaa mantaqaan ahaa yes why not تضابق لكن تلاقى شلو اه سدح بخطوات الشن اوكي سدح بخطوات الشن سمع then اوكي سنتر كا سي جي غا سي جي انت معنو up to here مصو صار كرا yes بخل ستوات الشن وحا قدرتا سدح بخطوات الشن او انت انا سدح بخطوات الشن واي بوابا خان هذا سمع سمع كا سو marka waxaa sameynaynaa mataqaana waxaa sameynaynaa from here inaan CG the center kan intent up to here inaan soo saara rabaa intaan dhis dhirirkan soo saara boqol station lagu daray 230 marka boqol station lagu daray 230 maxaa soo baxay 415 millimeter 415 millimeter maxaa haysta from compression ka tute inta meesha intaan haysta. Okay, intaana u baahanaa marka intaas ku soo raa marka qiimahan guud ayaa haafkan ka jira marka haafkan oo ah 300 minus 300 iyo maxaa soo baxay marka 40 millimeter marka iyada inta ay ku qor marka iyo waxaa soo saaray 40 millimeter. Okay, this is E. Okay, marka forcing maxaa lagu helaa marka stress ki force loo qabto from first concept mar from second concept oo negative ant plus or minus mc by I. I already was so started from first second concept of so started. You don't need to calculate again. Okay. Then moment you can have a force by area. Moment you can have a compression can moment is from here to here. E so started no moment you can have a force again or force into E. Okay. Force again marka maxaa haysta because C do waxay la mid tahay tension. So marka madam C the tension la mid tahay. That is why meenaha force gan oo internal simitay force aa ugu dhuftay e. Okay, 1620 ya force ga haysta marka waxa waa 1620 lagu dhuftay e da oo ah 40 xasoo baxay ma inta horta 1620 waa inaan u beddelaa newton waxay noqonaa marka 1620 lagu dhuftay 1000 waa intaas newton waa intaas. Okay, kadib e da ku dhufa marka newton per millimeter si ay soo baxdo e da maxaa haysta 40 marka maxaa waa marka momentigana waxaa lagu bedelanaa fe
into c oo ah y y maxay haysta marka 300 tan 300 intana soo baxna loo qayb ay ayna from first concept ay soo saaro maleena ay baa kana imi ay ab imi 1.75 marka ay u qayb ma 1.75 × 10⁻¹⁰ ay soo baxay marka 1.388 marka intana waxa soo saartay 1.388 plus or minus force loo qabsho area already soo xisaabin oo qiimahan iqad aba 4.32 ora soo saartay ina soo saartay mar oo minus 4.32 marka top fiber iyo bottom fiber marka top fiber ka maxaa qaadanay minus 4.32 minus y u qaadanay because mc by i aan qaadanayaa MC by I madama qaadan yahay oo qaybtan ah MC by I ama MY by I negative of top top bottom kan maxaa positive that's why aan u qaadanay top okay aan ku qoro top ku waxa waa minus 4.32 iyo minus 1.388 oo soo baxayso minus 5.7 megapascal bottom kan waxa waa minus 4.32 plus 1.38 also حسابي minus 4.32 plus 1.38 minus 2.94 okay بوكا جيجرينا perfect 5.7 انت 5.7 for top bottom كنا minus 2.94 so مركا لابدو نيجاتيف نقضي سيدو هرى لي أسميني سيدو هرى محنك بدا معنا مادام اسكن نتيجي مادين drawing كي هرى this one marka qadka maxaa ka baxay ma taqaan qadka waxa ka baxay this one because this one eccentricity kan la qadka bixinay so marka tan sidiisa igu soo celinay kan sidiisa ku sawiray okay this one sidiisa mu sawiray because main 6.32 ma isoo bixinay waxa soo baxay 1.388 so marka meesha maxay noqonay minus 1.388 hoosna maxay noqonay plus 1.388 so plus 1.388 minus 4.32 waxa soo baxay hoos bottom kan oo waxa soo baxay qiimihan qiimahan soo boodaan okay okay hadduu waxa waa from second concept to advanced drawing kiisa from third concept tigta uu iska fuulay giving kiwa haysana okay third concept concept tiga saddexaad okay concept tiga saddexaad maxaa lagaaga baahanyahay okay marka third concept tiga giving kiwa haysana okay force siga marka total ka macnaha soo dhibaya stress waxa lagu helaa minus force loo qaybshay area plus or minus momentiga ku dhufsan y ama c loo qaybshay i okay marka third concept iga wuxuu ka hadlaa su'aal ahaan beamkeena markuu saas yahay for example marka tandemkiina inta uu ku xiran yahay oo tandemkii kaadkii u ahaa marka loadkaan oo baahnaa internal load waxay balance gareynayaa kuri external loadkan waa w waa 45 kN ita w y oo ah 45 kN per meter marka internal loadka aan u baahanahay waxaa lagu helaa internal loadka allaha 8 lagu dhuftay force-ga lagu dhuftay h loo qaybshay l square hectan waxa waa sacrot oo macnaha from salaahan third concept sacrot waxa waa ki hore isla yimaana tan center ka markuu inta yahay tan dabkiina inta yaalo sacrot waxa waa from here to here so marka maadaama oo h to sacrot h iyo ev from first concept isla yimaana first concept iga ku laabanayna oo consider from first concept from have from first concept ed is also san ed are boqol afartan shan kana qaadanayna boqol afartan shan marka h to hawaii boqol afartan shan millimeter okay then h to soo ogaada force waa qana ishan waa qana okay internal kum soo saar kari yes marka internal kum halwayn ak sidiyot lagu dhufte force ga meqwa ma as kilonewton utum gini o 45 wayo kana waxa external ka yes okay sorry W waa kan force waxa waa 1620 kN okay then summation marka waxa nooga dhigtaa 1620 kN h tan waxa waa 1.5 loo qaybshay l square h waxa haysta 7.3 meter oo square maxaa soo baxay okay marka h ta ayda 145 ka waa millimeter 1000 waa inaa u qaybsaa ka dhigtaa meter because inta waxay tahay kilonewton per meter marka
WP internal kahabana kilo newton per meter. So mereka air logo dufte 16 to 20 logo dufte. Bukan logo kayak 1000 hasil bahaya 0.145 1000 logo ini 7.3 square logo kayak hasil bahaya mereka wahala kerba. So donation dimiksedah kilo newton per meter. Mereka kilo newton per meter mereka kilo newton per meter selima. Unbalanced mereka kono kono. Unbalanced kono kono mereka. Unbalanced. Okay. Kono kono mereka. WP or certain shot can win a more 45 can win 45 minus not win come here no or how I more old man how I WP minus this one okay market unbalanced for how I W minus WP okay W mark high start for tension more will with us why you take illness with the key win because negative or so he can positive so they can okay mark how I 45 or W minus على WP of 35.3 وحصل بحاجة 9.7 هم بالانسر بحاجة 9.7 كيلو نيوتن بار متر اوكي هم بالانسر كان مومن تيجي دسو صار 9.7 وحاوة WP اوكي 9.7 و W اوكي مارك مومن تيجي محنو قنا مارك WL سكوير باي 8 سو مارك W محاوة 9.7 L محاوة 7.30 سكوير باي 8 مارك حاسوب احنا مركز 9.7 هراء وهي استلقوا رفته 7.30 سكوير ناقص 8 هو حاسوب احنا لحنا هي افر بيجي 60.61.4 هو اه مومنت بعد ما هي كيلو نيوتن متر اوكي اوكي لاست وان مركز مركز مومنت سو فورمولا دي واكنا فورمولا دان فورمولا دي واكنا هراء وسو قرن استرس وراق مينس اف باي اي maxida usubuna marka stress waxa lagu heela marka f by a from first concept second concept way sidii f by a ee qiimihi la isuguri baayo muqor qori kiri ka kana adiga u baahan tahay 1620 law of friction ana waxa ka dhigay kilo newton ana waxa soo inta waxa ka dhigay newton inta waxa ka dhigay millimeter si u soo baxdo psi kaas miska halka waxa marka 4.32 ayaa soo gelaana okay sorry because madama oo newton eta inta meter eta not psi megapascal واه نيوتن بر مليمتر سكوير سو مارك 4-4.32 مارك هاو اي مارك -4.32 ميجا باسكال this is force by area stress كمان اوكي plus or minus this one my لوقف اي وحا اقري كرنا اما سيدي مات كان راعينا اما وحا راعي كرنا 6m لوقف شا b h سكوير this one انا وراعي كرتا اوكي مادام ان عين نقانو وين نقانو ام نسو صارنا كان اسكرا هنا اوكي ام تمك حاسو صارنا 64.64 اوكي 64.6214 كيلو نيوتن متر وين كديت نيوتن مليمتر ما حكو فانا 1 تايمز 10 تو ذا باور 6 هذا قناه ريزونت ومتر وين انا محاوي سي جي او سي جي محاوي تضرب على الطلاق ان شاء الله 3.4 الشم 3.4 الشم لو قيب شيء اي ظهراء وصوصانا ومكو العلمين اي المحاسوب بحي 1.75 times 10 to power 10 1.75 times 10 to power 10 مركة استرايس كو حنوقنا مركة minus 4.32 ميجا باسكال بلاس و minus انتا مركة كسو شكل سيبو ايني كو صوب حدا اما هاتا بفيرنا ينابا 64.614 لو دفتي 1 times 10 to the power 10 اوكي لو دفتي 3.5 لو قيب شيء 1.75 اي واي تايمز 10 تو ذا باور 10 حسب حاجه ايه سمثينج رون وحاوا مارك 1.38 معناها 1 تايمز 10 تو باور 6 سوا ماشي ده افكي اسوء قلبي اوكي توب فايبر توب كم مارك معناها ماينس 4.32 minus 1.38 مارك minus 4.32 minus 1.38 مع صباحة ما minus 5.7 كي يورا بي صباحة نجيتا مارمار نديكي دو اسي يلا تا بوتوم كرم حونو قنا بوتوم فايبر minus 4.32 plus 1.38 minus 2.94 minus 2.94 ميجا باستا اوكي دن مارك اللها بوغي مارك يلا ايغو واكنا بوغي from example 1.4 جيتا مرك أنا حاسو صار minus 5.7 مرك وكنا minus 5.7 ميجا باسكال بوتوم كنا حوا minus 2.94 أوكي last one drawing final drawing
qiimahan ayuu u yeelaa final drawing inta kusameeyna marka okay marka qiimahan bisa lagaa baahayna sidee u xafid marka final drawing hadda inta kusameeyna marka final drawing section key beam key waka for example oo inta uu ahaa something hadda xusuusta inta something okay like this mar walba stress force load of shear negative ku aada marka ma daa xusuus ana 4.72 marka maxaa negative -4.72 okay this one how I for moment so marka like this one marka maxaa soo baxay moment tiga photo fiber kama hayno qani photo fiber ku halka qadana negative so marka into aada negative okay then for bottom fiber wuxuu noqonayaa post waxa qaadanay positive inta aada soo marka soo noqonaa stress key maxaa ii soo baxay marka oo hoos waxa qaadanay top for bottom fiber 1.38 plus top fiber waxa qaadanay negative 1.38 okay final result tii maxaa soo baxay -5.7 inta noqon interna -2.84 ambar meena kana yaraynaysa kana weenaynaysa like this one marka oo hoos waxay noqonay -2.94 top kana waxay noqonay -2.94 hadda marka maxaa sameeyay first concept second concept third okay okay hadda waxa sameeyay saddexdii soo xalnay first concept second concept third concept waa soo sharaxnay hal example noo ka bixinay marka top fiber kana -7.7 gaga dhig hal dira dhacay -7.7 bottom fiber kana -2.94 okay last one marka hadda waxa ku tusay aniga oo marayno hal example oo first concept second concept third concept marka lecture 12 waxa ku arkayna example hal assignment aan ka shaqeynayno soo marka shaqeynta isku dhigay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.